ururka Al-Ihsaan oo ah urur khayriya isla markaana ka shaqeeya arrimaha samafalka khayriga ah oo ay ku midoobeen dad muxsiniin ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ayaa maanta deeq lacageed soo gaarsiiyey qoys danyar ah oo degan deegaanka Hoojisa oo haysta ilmo yar oo baaralaysa ama sicuuryaan ah. Cabdirashiin Cismaan Maxamed oo ah wakiilka ayay u soo wakiisheen ururka Al-Ihsaan inuu qadarkan lacageed soo gaarsiiyo qoyskan danyarta ah, iyo sidoo kale Cabdirixiin Jaamac Mire ayaa ku xog warramay qadarkan lacageed ee ay soo gaarsiiyeen maanta qoyskan danyarta ah oo dhan $3,619. Anigoo ka wakiila mashruucada Al-Ihsaan afkoodana ku hadlaya, ayaa maanta waxaa la joogaa wiilkii yaraa baarlayska ahaa in lacagta uu hurinaynay ee sadaqaadka ah, oo runtii insha allahu tacaala ilaahay fadligiisa hadda aan la joogo. Halkan maanta waxaan wareejin doonaa deeqdii ay walaalaha ee samafalayaasha Al-Ihsaan ay ugu talagaleen wiilka iyo qoyskiisa insha allahu tacaala. Deeqdaas oo dhan $3,619. Insha allahu tacaala waxaan halkan uga ducaynayaa walaalihii sadaqadaas soo ururiyey ee jeebadooda dadka masaakiinta ah runtii wax ugu bixiyey ee ula baxay. Waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay, waxaan ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha uga baryaya in ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen wax ka khayr badan oo ka baraka badan ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo, in ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka maalinta qiyaamaha ilaahay u saaro. Waad aragtaa wiilka yar xaaladiisa, insha allahu tacaala candhaba wa xubine hooyada ilmaha ayaa insha allah ku ilmaha yar ku wareejin doonaa insha allahu tacaala $3,619. Insha allah intaasan ku wareejin doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wiilka yar xanuunsanaya in ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad degdeg ala siiyo. Ururka Al-Ihsaan meel kastoo joogaan dal iyo dibad, maasha allah wayna soo lacagtaas dadka sadaqa, jasaaka allahu khayr wa jasaaka, ilaahay ha ka abaal mariyo lacagta dadka masaakiinta, waa aragtaano da caafimaad ilaahay uu siin karaa, ilaahay muu inagu eegaya ka jilacsan iyo ka bukaba. Ilaahay waxaan cabaa in halka ka soo saareen in miisaanka xasanaadka ilaahay ugu bedelo, ubadka ilaahay u barakeeyo, caafimaad ilaahay siiyo. Marka jasaaka allahu khayr wa jasaaka ururka Al-Ihsaan, in badan wadadee in badan fikradoodii ku bixiyey iyo waqtigoodii iyo maalkoodii. Marka jasaaka allahu khayr waxaan leenahay jasaaka wa jasaaka waa wax ku deeshay wanaagsan in la taakuleeyo dadka jilacsan ee walaalihiina ee meel walba jiifa, waa badan yihiin waxa inta jiifta waa fara badan tahay, ilaahayna inagu inagu eegaya. Marka jasaaka allahu khayr wa jasaaka baan leeyahay. Marka ilaahay halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ilaahay inagu bedelo, wax khayr leena ilaahay inagu bedelo, jasaaka allahu khayr wa jasaaka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen ururka khayriga ah ee Al-Ihsaan waalidiinta dhashay wiilka dhalinyarada ah ee la daala dhacaya xanuunka maskaxda. Waxaan ilaahay ku mahadinayaa dadkaas soo bixiyay, in ilaahay barakeeyo meesha ka soo saaray, ilaahay u buuxiyo, waanayna soo gaadhay awlaadana ilaahay u barakeeyo, wayna soo gaadhay caafimaadna ilaahay siiyo. Wa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, degmada Sheekh.